dhigay wadan sida dhibi carro. Soo dhigay wadan sida dhibi carro. Musharax Cabdillaahi Maxamed Gaxnuug Aaro oo musharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan kumanaan ka mid ah taageerayaashiisu ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiisyada ololaha doorashada ee Musharax Cabdillaahi Maxamed Gaxnuug Aar oo musharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale musharax Farxaan Muuse Iimaan oo musharaxan golaha wakiilada Soomaaliland. Musharax Cabdillaahi Maxamed Gaxnuug Aar oo musharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray xafiiskan oo ku yaala degmada 26ka Juun ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay musharax Cabdillaahi Maxamed Gaxnuug Aar isagoona sheegay: maanta waxaan si rasmi ah xadhigga uga jaranaa xafiiska guud ee degmada 26ka Juun. Xafiiskii ololaha ayaa maanta si guud xadhigga uga jaranaa, kaasoo maanta laga bilaabo inoo furnaan doona maalmaha ololahana barkulan inoo ahaan doona oo aynu isugu iman doona haddii la idhaahdo meesha aynu ka hamaan qaadanayno ama aynu ka urursanayno ama aynu ka duulayno ayay noqon doontaa halkaas. Insha allahu tacaala meel lagu guuleystay noqon doontaa, meel lagu reeyay noqon doontaa, meel lagu baraaray noqon doontaa insha allah. Intaa kadib waxaan leeyahay taageerayaasha waa inaad soo camirtaan oo aad aabulka boqolkiiba boqol ka dhigtaan. Waa inaynu degmada 26ka Juun ololaheeda lambar wanka waa inaynu galaa. Ololihii wuu iska soo dhammaanayaa iminka, laba cishoo keliya weeyaan maalin. Waa maanta hal maalin baanu hadhay, maalintaa kalena waxaynu u baahnay inaynu koobka qaadna haddii la idhaahdo. Waxaa kale isu sheegaynaa inu isu baraarujinaynaa shayin maalintii waxay noo hadhay guusha. Maalintaasi waxa weeye maalinta 28 May 2022. Waxaanan leeyahay waday guul, musharaxnimadeennu guul, kulliga wada guul. Intaa kadib waxaan leeyahay idinkana insha allah kugu guuleystay noqon doonaa abaabulkeennu kaagu qurux badan inuu noqdo, ololeennu kugu qurux badan inuu noqdo, kaagu nabadgelyada iyo sida fiican ee u dhacayo iyo karaamada iyo xushmada leh ayaan idinkana aad idinka mahadnaqayaa. Qaar ka mid a taageerayaasha musharaxa ayaa ballan qaaday inay codkooda la garab taagan yihiin maalinta doorashada ee 30ka bisha May ee sannadkan aynu ku guda jirno. Dhammaan taageerayaasha Cabdillaahi Maxamed Gaxnuug iyo Farxaan Muuse Iimaan, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya, iyadoo saacaddu ay kulushahay, xilli cadceeda aynu joogno, sidii shalay ay isu taagteen aa u taagan tihiin oo aa u soo gudateen xilkiinnii musharaxiinta hareeraha kaga jirteen, aad baa u mahadsan tihiin. Cadceeddaa noo istaagteen, wareegaa noo soo wareegteen. Xildhibaanku maanta wuxuu u taagan yahay wax badan oo hore la dhaliilay inuu bedeli doono, ilaahayna uu ku guulayn doono ayaynu ilaahay ka baryaynaa. Labada xildhibaanba inay inoo bedeli doonaan ayaynu ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna inaydaan codkiinna aydaan kala bakhaylin, oo sidaa aa iminka cadceedda u taagantii kuyuuga wax yar bay nooga hadhaye aa u gashaan. Shaakayuuga oo aan la idinka horayn saacaddu markay tahay 9:00 subaxnimo, innagu aynu ka soo farxalanno, aynu isugu nimaadno qadad iyo xafiisyada gudahooda. Taasaan idinku boorinayaa. Waxaana jeclay inaa ilaalisaan kayuuga oo anshaxa ilaalisaan oo asluubta inoo ilaalisaan oo labadeenna calaamadood ilaalisaan. Calaamada maxaa ku rahdaayay Cabdillaahi Aar waa 303. Calaamada Farxaan Muuse Iimaan waa kulligaa shahaadaliga sheekh Isxaaq lagu sido. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay dabaaldega ololaha xisbiga wadani, gaar ahaan xildhibaanada aanu wadano, labada xildhibaan ee kalaha golaha deegaanka Cabdillaahi Maxamed Gaxnuug Cabdillaahi Aar iyo golaha wakiilada Farxaan Muuse Iimaan oo aan cid iyo cidud iyo caqli iyo cudba laba bir taaganahay. Insha allahu guul baanu rajaynaynaa dadweynaha taageersan
beesha yasuf iyo dhammaan guud ahaanta taageerayaasha labada xildhibaan waxaanu u soo jeedinaynaa inay sababulaan aada u shaqeeyaan cidkooda iyo cududooda ay isla barbar taagaan fartooda ay ugu heliyaan maalinta cadka maanta beerta xorriyadda annaga ka muuqanay runtii waxaanu ahayn xubno dadka ugu sarreeyaanu ahayn iminkana waxaanu leenahay inaynu ugu helino codkeenna farxaan iyo cabdilaahi ay noqdaan xildhibaha golaha deegaanka iyo golaha wakiilada insha allah aynu helino in haddii aynu nahay 26 June horta halka aynu taagan nahay waxa weeyaan xildhibaanadeenna inoo danta labada xildhibaan baynu u shaqaynaynaa codkeenna aynu ugu helinaynaa intaasi kadib musharax cabdilaahi maxamed gaxnuug oo ay weheliyaan kumanaan ka mid a taageerayaashiisu ayaa socod ku soo maray qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee magaalada hargeysa ugu dambeyntiina musharax cabdilaahi maxamed gaxnuug aar oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimada hargeysa iyo sidoo kale musharax farxaan muuse iimaan oo u sharaxan golaha wakiilada somalilan ayaa si wada jira taageerayaashooda ugula hadlay xafiiskooda ololaha doorashada ee ku yaala degmada ibraahim koodbuur ee magaalada hargeysa waxaan idin leenahay horta sidaa maanta aynu isku soo baxnay beertii xorriyadda iyo xafiisyadeena aynu xadhigaa ka jaraynayba saad usoo camirteen intaba aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaana ahayn waana sidii loo baahnaa aad iyo aad baad mar saddexaad mahadsantihiin inta kale waxaan ku darayaa in abaabulkaasi baa laynooga baahan yahay ilaa iyo maalinta doorashadu dhacso oo ay ka hadhsan tahay maanta muddo ka yar shan cisho saa daraaddeed xisbigan aanu ka sharaxaynahayna waa xisbiga rajada shacabka somalilan ee wadani saa daraaddeed waxaanu doonaynaa inuu waddanka isbeddel muuqdaa ka dhaco hadday tahay gola deegaan iyo hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay golo baarlamaan iyo hadday tahay madaxtooyada intaba ina ka dhaco isbeddel muuqda oo horumar lagu gaadho insha allahu tacaala ilaahay baa mahadle xafladdii xisbiga wadani ee beerta xorriyadda noogu soo dhameeyey nabadgelyo anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan gaaban ee aanu xadhigga kaga jarano xafiiska degmada ibraahim koodbuur oo ah xaafadda aan taageerada ugu badan aanu ku leenahay aniga iyo walaalkay cabdilaahi aar waxaan ku boorinayaa dhammaan taageerayaasheeda gobolka maroodjeex gobolka hawd iyo gobolka gabiley anoo fursaddan uga faa'iidaysanayaa waxaan leeyahay wakhtigii wax yarba inooga hadhay hawl badan iyo shaqo badan baynu soo qabannay guushii way inoo muuqataa waxaynu ku ballansannahay 13 May iyo kiliga iyo 303 calaamadeenu waa taa nin awnaha ka habaabin aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa wasalaamu calaykum xariirka wasaar telefishinka star hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoona sawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group